iyo inta kale la facaa ee maanta meelaha Soomaaliya la hadlan jooga waxaa loo lahaa sharafta ugu weyn qofka bini'aadmiga helaa waxa weeyaan iyo qiimaha wuxuu cunay iyo wuxuu waday ilaahba ku filan eh waxa weeyaan in dadkiisu u ogaado uu ilaaho wax wanaagsan ba qabato. In badan ayaa jira oo la hawla oo la khtiya ama kaba horreeyey oo saxaafadda ah uyana inaga mudan inuu saasu kale xusuno mararoodan waa sheegay maantana ka tegi maayaan waa sheegayaaye Xaaji Cabdi Ayuub wuxuu mudan yahay isna in saxaafadda aan laga tegin ee meeshii laga hadlayo lagu soo qaado laguna duceeyo waayo waa saxaafigii ugu horreeyey af Soomaaliga ku hadla ee radioga marka laga hadlayo oo ahaa aabbaha inta af Soomaali ku haasi waa radio Hargeysa ama hooyada kii halkiiga ka soo baxday baa ahaa ninkii codkiisa ka baxay isagoo saxafiya maaha raggii madaxda ahaa kale ka hadlay Ingiriiska la shaqeynayay laakiin isagoo saxafiya ka hadlay oo professional ah waxa uu wariyay Xaaji Cabdi Ayuub ilaahay raxmadiisa ku waraabiyo wuxuu inaga mudan yahay in meelaha saxaafadda la isugu imanayo in uu ka muuqdo taariikhdiisa oo inuu soo hadal qaadno si teennimo u muuqato. Qaar kaloo badan oo aasan baa jira iyana way u baahan lahay inaan soo qodno. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku faalno markay madaxdaro kale halka ka hadlayno inaynu nahay aasaasayaashii Soomaaliland ay tahay saxaafadda inta af Soomaali ku hadasho. Haddii tahay radioga, haddii tahay wargeyska, intaba meeshii laga aasaasay ugu horreysay Hargeysa. Haddii taariikhda radioga soo qaadno oo si kooban ugu hadalno radiogan hadda radio Hargeysa miyaa saddex magacba soo maray uu isdaba yaalay markii horeysay Ingiriisku markuu dalka ku soo noqday dagaalkii labaad ee adduunka ee uu Talyaaniga ka saaray waxa uu u bixiyey radio kudu oo goodirkan booliisku ku sawiran ayaa loogu magacdaray booliiskaana gacanta ku hayay si uu u fahamsiiyo ujeedooyinka dowladda Ingiriisku ay ka lahayd dalka iyo waxqabadkiisa ayaanu raadiyaal u qaybiyey juulooyinka u helmaalma minood yahay furjeen oo halkaa lagala socon jiray wuxuu falaya dadka markii dambe taarnee baa loo soo raray halka la dhihaa ee hadda ay wasaaradda tiknoolojiyadda iyo boostadu degan tahay oo la oran jiray taarnee waxaa loo bixiyey radio Soomaali halkan hadda uu ku yaalo waxaa la dhisay 1913 dhismayaal loo dhisay boqoradda Ingiriisku inay furto ay ka mid ahay oo eerboolku ka mid ahaa oo ay ka mid ahay goodirku oo uu ka mid ahaa dhakhtarkan iyadoo loogu magac darayba oo ahaa Ingiriis. Waxaa soo mashaariica eerboolku kulli waxaa la doonayay inay furto hase yeeshee markay Nairobi marayso ee ay cado soo martay iyo Kenyaba ayaa aabaheed dhintay George dadna ay dib u noqotay waxaa furay Duke of Colchester waxaana loo bixiyay markii halkaa laga furay radio Hargeysa. Intaas dad baa ka shaqeynayay dadkaa ka shaqeynayayna xusno iyo ku faalno wargeyskii ugu horreeyay ee soo baxa ee la akhristo waxa uu ahaa Soomaali News uu Soomaali sidaa la oran jiray raggii qori jiray way dhintay laabal xaristo idinkaa idinka duniya dalinyaradii inaa baaldaan oo aad soo saartaan. Labadii wargeysi ugu horreeyay madax bannaanaa ee ahaa saxaafad madax bannaan ee ahaa qarni Afriiqiya iyo Alliwaa iyona Hargeysa ka soo baxay luqada carabiga ku soo baxaya oo waxaa qori jiray qarni Afriiqiyana waxaa ka ahaa muxarirka guud Cumar Reebe Allah yarxamiya in Alliwaana Axmed Yuusuf Tacaaluwa waxaa taariikhda lagu doonayay in halkaa ka soo bilowday waa wada innaga dadkaas oo dhan waqtidaas jooga Soomaaliland inay taariikhdu halkaa ka soo bilaabatay socotay. Waxaan se sheegayaa dhalinyarada saxaafadda hadda aad baan ugu faraxsanahay in bahda saxaafaddu ay laandheero noqoto oo aad u tiro badateen. Saddex arrimood ayaa xilli ka saaranyay. Saxaafaddu waa mas-uuliyad,
توتي كوباب مال هضا هشام وقتكم ما انت سومالي ما ما اكو هشام نسيب ولا هشام با هشام هدي قالي كيني كمالديني عرب كيني انت بحرية وهاي شطار حد قال بابينا حد قال بابينا بيرش بوسكو مسؤول نوع وحياب الله بطابتانا ترى وقالي كاغا عرب كاغا يو كمرة الله إن البولانا وقارن كمقدس كوا بقن كمقدس كوا دين كمقدس كوا تدني ماذا مقدس كوا هكذا كمريدين هكذا قارن كين هكذا عرب كين كوا أتكلم the voiceless لو ما هم ياسا وهم هذا هو حسوق اللي يقبل هذيك مجال تصور الله واحد البيضة ضاعت صن يدتك حنصرية صور الكمردين هكا الكمردين بل ايجا ضد كاسي وسومال لاني ان كل جرح اللي نجا ساري هاي وقف الباقي الكيس واحد هو دام وسوقا وزارة دا كشفي هو الفافنت كمردين يكون بحق علي قالوا كان قدم بيا اللي هو قالوا تبزر بيا قدم بيا حواضي هبله نفدي اكو ولكسن ابو باهم ابو تود وحي قريس قول هالجمية هل كافدي الصبح بسوق الله ابو قال كامري قبل ما قال بان يسوى ميرا سو عري هو سنال هبلاش وهبل قوة انت عاقل يا سودان درجه ما لو باو هبل سلام عبد الله في هبل دادا هيا قوة سهابل بسد هالسوق قارن وحي ربا كفر وبورت كاكا قاضي أي من مقرنا بدو سوى تشتا وحترك بلشد قال كيان محكب ايري عالي سومال من هن مرات والبحر سومال من هن مرات أدون كما أرد ورحوثك سوى سارة سومال من هن مرات وذكو أدقي ما لا ميدا سوى قرآن بالمغني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.